bismillahi iraxmaan iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadyal meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena xog ogaal insha allahu barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa guddoomiyaha gobolka hiiraan cali jeeta cismaan oo qaaday tallaabo lama filaan ah kana baxay guddiga lagu daray ee maaliyadda iyo sidoo kale taakulaynta ciidamada dib uxoreynta gobolkaasi hiiraan iyo sidoo kale mooshinka sacdiya oo weji cusub yeeshay islamarkaana sii soconaya maalinba maalin ka dambaysana xogo cusub ay kasoo kordhayaan iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya jenaraal udawa yuusuf raage oo isagana war ka soo saaray dagaalka ka dhanka ee al-shabaab ay kula jiraan oo hadda isaga furimaha hore ee dagaalka ku sugan kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaasan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkanna hadduu eebaraale ka noqdo hadday tahay markii kugu horraysay oo na soo booqato saaxiibnala noqo janaelka sabskraybdheh gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaalada aynu halkan soo gelinno iyo sidoo kale laygtan uu dhiirigeli siyona sheer gareeya si u saaxiibo badan oo wanaagsan sida idinkoo kale u gaaro mahaadsanadiin gudoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jeyte cismaan ayaa qaatay tallaaban lama filaan ah kadib go'aan culus oo uu qaatay cali jeydi cusmaan ayaa shaaca ka qaaday in uu isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakulaynta ciidamada dib uxoreynta gobolka hiiraan kaas oo horay loogu daray guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan uu gabay waajibaadkii shaqo ee loo igmaday islamarkaana uu noqday guddiga ay ka dhex jirto habacsanaan baahsan sidaas darteed waxa uu yidhi laga bilaabo maanta waxaan caddaynayaa in aan ka baxay guddiga maaliyadda ee taakuraynta ciidammada dib uxoreynta gobolka hiiraan sidoo kale wuxuu go'aankan guddoomiyuhu ku socodsiiyey madaxweynaha hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa oo markii horeba u magacaabay xubinnimada guddigaasi dhanka kale calijeyta cusmaan ayaa xusay inuu halgankiisa sii wadi doono Marka si ka hiirain, da isla markaana uu hogaamin doono howlgallada ka dhanka ee kooxda al-shabaab ninkan ayaa si aad ah uga soo muuqday kacdoonka ka dhanka ee al-shabaab ee ka socda hiiraan iyo gobollada kale ee dalka isagoo hogaamiyey dagaalo badan oo al-shabaab looga saaray gobollo markaasi muhiim u ahaa calijeyti cismaan ayaa waxa u muuqdaa inay ka go'an tahay la dagaalanka al-shabaab iyo xoraynta guud ahaanba gobollada soomaaliya isaga oo mar horeba caddeeyey ilaa inta uu ka nadiifinayo meelaha ay al-shabaab ku harsan yihiin inuuna nasan doonin kana daali doonin calijeyti cismaan ayaa waxa uu caan ku yahay inuu hogaamiyo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka ee iskot kagu tashaday in ay iska saaraan al-shabaab iskana xoreeyaan sidaasi awgeed waxa uu u muuqdaa in uu isaga cali jeyti cismaan uu u go'ay dagaalka lagaga xoreynayo al-shabaab dalka soomaaliya islamarkaana uuna rabin guddiyada kale ee xubinta ka yahay een waxqabadka muuqdo lahayn waxa uu sheegay in guddigaas maaliyadda iyo taakulaynta dib uu xoreynta ciidamada gobolka hiiraan ay yihiin kuwo gebi ahaanba shaqadoodii waajibaadka ka seexday waxqabadna aan lahayn sidaas darteed waxa uu ka door bidayaa inuu isagu dagaalkiisa uu sii wato uuna ku mashquulin ka mid ahaanshaha guddigaasi maaliyadda ee gobolka hiiraan calijeyti cusmaan ayaa go'aankan cad soo saaray isaga oo weli dagaalkii ka dhanka ee al-shabaab ku jira welina sidii u hogaaminaya waxa uu noqday shaqsiga kelia aha ee sida cad ooga soo muuqda dagaalka lagula jira al-shabaab tan iyo bilowgii markii uu xasan sheekh maxamuud ku dhawaaqay in laga xoreeyo gobollada soomaaliya ergagixisada al-shabaab danka kale waxaa marba marka ka sii dambaysta cirka isku sii shareeraya guuxa siyaasadeed ee ka dhanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdiye yaasiin oo xildhibaanada qaar ka gudbiyeen mooshin culus mooshinkan oo salka ku haya hadalka sacdiya ee ku aadanaa xeerka jinsiga ee muranka badan dhaliyey oo hadda yeeshay weji cusub sidaa uu sheegay siyaasi khaalid gaabane siyaasigan oo waraysi gaar ah siiyey talefishinka soomaali kaybal ayaa si weyn u difaacay xildhibaanada wuxuuna sheegay in aysan jirin xadguduba ay samaysay sida uu ku dooday sacdiya kitaab qur-aan ah oo ay ku xadgudubtay oo mooshin qur-aanka lagu difaaca la leeyahay waxaas waxba kama jiraan ayuu yidhi siyaasi khaalid gaabane sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan laga leeyahay dana siyaasadeed isaga oo eedeeyey inuu ka dambeeyo wasiirka waxbarashada faarax sheekh cabdulqaadir kiiskani waxaa gadaal ka taagan oo raalli ka ah wasiirka waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare ahna wasiirka wasaaradda ahna saaxiibka madaxweynaha ayuu sii raaciyey khaalid gaabane oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirka uu doonayo in uu ku soo biiro baarlamaanka ka dibna uu ku fadhiisto kursiga xildhibaan sacdiya yaasiin faarax sheekh cabdulqaadir ayaa doonaya kursiga sacdiya saa darteed wuxuu isku diyaarinayaa inuu baarlamaanka ku soo biiro gaar ahaan kursiga hoob eber siddeetan iyo lix ayuu yidhi si kastaba ha atee maalmo ka hor ayaa xildhibaanno ka tirsan golaha shacabka waxa ay shaaciyeen in mooshin xilka qaadis ah ay ka gudbiyeen xildhibaan sacdiya yaasiin kaas oo la filayo in golaha la hor keeno waxayna xildhibaanadaasi ku eedeeyeen in ay ku xadgudubtay diinta iyo shareecada islaamka ugu dambaynna taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya generaal odowa yuusuf ragge ayaa ku sugan degmada aadanyabaal oo dhowaan laga saaray kooxaha al-shabaab halkaasi oo sannado badan gacanta ku hayeen ahana meeshii ugu muhiimsanayd ee saldhigga u ahayd halkaasi oo loogu tegay hubka noocyadiisa kala duwan oo sidoo kale u ahayd ooma ku qornayd sida laga arkayey boodhka xafiisyadooda villa aadan yabal waxa ay ahayd madaxtooyada ay ka duulaan kooxdaasi general odawa ayaa waxa uu shacabka iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka baaq ugu diray in ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo siiwadidda dagaalka culus ay kula jiraan kooxaha al-shabaab sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo xalay ilaa maalmahan halkaasi dagaalka ay ka wadaan ay ku dileen ilaa afar iyo labaatan xubnood oo ka tirsan al-shabaab sidoo kalena tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen waxa uu sheegay in weli ay ku raad joogaan goobaha yaryar ay ku sugan yihiin ayna ka soo hari doonin ilaa ay ka xoreeyaan nadiifna ka dhigaan meelaha ay weli kusii harsan yihiin genaraal odawa ayaa waxa uu wacad ku maray hoostana ka xariiqay in ay ka go'an tahay isagae ciidamadiisa in ay ka sifeeyaan guud ahaan gobollada soomaaliya ee al-shabaab gacanta ku hayaan